بسم الله الرحمن الرحيم هذا يدل واحد إسكال إله ما أنت كانوا عفان أسكال كهني وحاربنا هل كان يقوم هذا الراديو دلتشر يوربهين تكله وما أنت هل كان يقصد بقضي أنا أورك كهذا أنا كافي هيلث أند ديفلوبمنت أورجانيزيشن أورك أنا أوتاجن دريالك إياه وعيقلين تبرشة هل كان ما أنتوا حربنا إن كلنا كمان أنتوا حنقومنا إن أوجه هذا الله حنون كصفمرين ككورونا فيروس سياوة الله قرطه ففتان كيسة سلام ماري وحمد أحمد كان عنده قال waxaan kamid ururka dhaqaatiirta ka hado waxaan ka hadlayaa cudurkan coronavirus la leeyahay hadaan qixitaankiisa idin sheego coronavirus waa virus ku dhacay habdhiska neefmareenka jirka gaar ahaan sanka cunaha tuubooyinka hawada iyo sanbabada coronavirus waxa la ogaaday inuu jiro 1960kii baa la ogaaday laakiin jiinkan waa jiin cusub laguma aqoon inuu ku dhaco dadka laakiin wuxuu ku dhacay jiray animaliska gaar ahaan fiidmeerta iyo doofaarada iyo shimbiraha waxaas ku dhici jireen viruskan wuxuu ka soo bilowday wadanka China magaalo xeebeedka Wuhan la dhaho 31 bishii December 2019kii buu viruskan soo bilowday waxa jiray xanuuno la walaal ahaa oo wadanka hore uga dhacay saameyn ku yeeshay waxaana kamid ah xanuunka la dhaho SARS oo loo soo gaabshay severe acute respiratory syndrome waxaanu dhacay 2002 ilaa 2003 buu dhacay waxaanu dhimasho u geystay 10% buu ka saameeyay xanuunka la dhaho MERS baa jiray oo ka dhacay bariga dhexe ka dhacay waxa loo soo gaabshay middle severe respiratory syndrome baa loo soo gaabshay asagana wuxuu dhacay 2012 ilaa 2013 waxa uu saameeyay ilaa 35% hadda COVID-19 adduunka intee ka maraya COVID-19 wuxuu ka marayaa 4 bilyan 789 ilaa 205 case buu ka marayaa waxa u dhimatay 318 ilaa 789 baa u dhimatay Afrika hadda waxa uu ka marayaa xanuunkan 65956 waxa dhimasho ugu dhimatay 1846 baa dhimasho ugu dhimatay Soomaaliya haatan intee ka maraya update-ka ugu dambeeyay oo soo baxay waxa way waa 1573 waxa recovery sameeyay 188 waxa dhimashada Soomaaliya oo dhan maraysaa 61 هذا بنادر أو كله وحى كدعي كون لحنا نصدق بنادر لقوا أركي كيس بتلان وحى لقوا أركي بقول لحنا يكو سومالنا بقول سوداني كو وسومالنا لقوا أركي شوف بلا وسجاش نسديد كونفور قبل دستيت نصدق قل مدقوا على بيت طبعا هرش بلا وسديد حنون كان محو كوجد بكرة سياسة لو كلا قاعد كرة حنون كان محو كوجد بكرة كو تعمشد كوجد بكرة اسكن نفسك كوجد بكرة أو قفك إنه قفعه أما كوجه هندسة كله اسكن دواشها تشرد بكوجد بكرة أو ضد كنا أكثر استان أو اسكن دواشة oo distance u dhaxeeya oo san ka badnayn 2 feet u ka yar yahay oo kale wuxuu kale xanuunkan ku gudbi karaa in qofku ku qufaco ama ku hindso kale calaamadaha lagu garan karo xanuunkan maxaa kamid ah koow waa qandho daran lambar 2 waxa way qofka neefta ku dhigta qufaciisu waa qalayl xanuunkan lagu garan karaa waxa soo raaca madax xanuun buu leeyahay daal buu qofka dareemaya dhadhankii urkiga qofkan ka tagi karo oo kale wuxuu yeelan karaa shuban iyo masag buu yeelan karaa yasanka oo cabur u ka dareemo بسم الله الرحمن الرحيم وعلى محمد جامع المنطقة وحنا رحمي كمل كهرو حندوني هلك أنا كسب البيئة وعيقلت عالمي الكورونا فيروس وحندوني أنا كهرو صدق عالمون أو قراءة حنونك يا قتل وجرا سيدا كلا حندوني أنا كهرو حنونك سيدا الله يهرتها يا حنونك سيدا الله ماريا صدرت أبان كهر مرو حنونك يا قتل وجرا وحالها كورونا فيروس waxaa khatar ugu jiri kara qof kasta oo difaaciisu fiican yahay iyo qof uu fiican yahay laakiin waa loo kala nugul yahay waxaa la dhahaa xanuunka waxaa u nugul dadka qaba xanuunada difaaca hooseeya sida macaanka dhiigkarka xanuunada wadnaha ku dhaca ee loo yaqaan heart disease-ka xanuunada ku dhaca sanbabka ee loo yaqaan COPD ama chronic obstructive pulmonary disease-ka dadka waayeelka ah oo da'doodu ka weyn tahay 60 sano dadka cabba sigaarka ama waxyaabaha xashiishada ah dadka qaata daawooyinka difaaca hooseeya dadka qaba xanuunada HIV/AIDS waxaa la dhahaa dadkaas xanuunka waa u nugul yihiin laakiin macnaheedu ma aha iyaga kaliya ku dhici kara qof kasta wuu ku dhici karaa laakiin iyaga u nugul haddaan u gudbo xanuunka sidee looga hortagi karaa
waxaa la dhahaa xanuunkan waxaa looga hortegi karaa 3 qaab mid waxaa looga baahan yahay dowladda mid waxaa looga baahan yahay shacabka midna waxaa looga baahan yahay shakhsiga waxaan dhihi karnaa dowladdu waxay qabatay ilaa hadda tillaabooyin aad muhiim u ah oo ay ka mid tahay inay joojisay duulamaadyada caalamiga ah xafiisyadii dowladda ay faaruqisay ay xanibtay sidoo kale inay yaraysay goobihii waxbarashada ee isku imaatinka laakiin arrintaas waxaa moodaa shacabku inaysan la fahmin dowladda maadaama dadkii markii laga fasaxay goobihii waxbarashada goobihii shaqada ay dib isugu yimaadeen goobihii fadhi-ku-dirirka ahaa taasina waxaa la oran karaa dadku maysan fahmin risaaladda dowladda waxaa la doonayaa in loo hogaansanaado shacabka soomaaliyeed arrintaas haddaan u gudbo arrinta looga baahan yahay qof kasta oo shaksi ah waxaa la doonayaa shaksiyan qof kasta inuu la yimaado tillaabooyin oo caafimaadkiisa ku ilaashanaya ugu horeysa koow faradhaqa waxaa ognahay gacmo inay yihiin meelaha jirkeena ugu waxtarka badan maca daalika uguna khataraha badan hadday noqoto xanuunka si jirka u gaarsiiyeen qodobka labaad oo muhiimka ah waxaa weeye dadku inay la yimaadaan isticmaalaanna face mask ama wax sanka lagu xirto maadaama fayraskan uu yahay fayras xakiimkiisu aad u yahay wax kastoo qofka sanka ku xirtana uu ka ilaalin karo waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa weeye qofku inuu sameeyo gurigiisa joogo intii suuragal ah waayo isagana waa laga nabadgelayaa isagana dadku ka nabadgelayaa sidoo kale social distancing in la sameeyo dadka masaafo kala samaystaan oo kala fogaadaan muddo masaafo 1 mitir ah arrintaasna aad bay muhiim ugu tahay xanuunkan sida looga hortagi karo waxaa kaloo dhihi karaa dadka sigaarka caba inay joojiyaan sigaar cabka maadaama uu yahay xanuunkan inuu meelaha aadka u saameynaya ka mid tahay sababka sigaarkana uu yahay sababka dhaawaca waxaa kaloo muhiim ah qofku inuu isticmaalo waxyaabaha difaaca xoojiya sida ay ka mid tahay liimanka toonta haddii la kamid cunto ku filan waxaas oo kale inuu qofka difaaciisa kor u qaado arrimahaas oo dhan waxaa muhiim ah in lagu feejignaado si xanuunka looga hortago waxaa kaloo muhiim ah arrinta ah wasaaradda ka qaylisiinaysa ah waa awoodeyna mid ka mid a dhakhaatiirta soomaaliyeed wuxuu dhahaa xanuunkan wasaaradda caafimaadku ay u baahan tahay waxaa kamid ay uga baahan tahay ummadda soomaaliyeed waxaa weeye waa wax iyagu samayn karaan laakiin waxaa imaan doonta xilli aysan dadku aysan samayn karin waxyaaba mataqaanaa aysan wasaaraddu awoodin waxay wasaaraddu dadku uga baahnadaan hadalka haddaa si kale u dhaho wasaaraddu waxay hadda looga baahan tahay waxyaaba aan qaban karno ay ka mid tahay faradhaqa ay ka mid tahay inaan guryaheena joogno aan samayn karno laakiin waxaa imaan doonta xilli qofku xanuunku ugu noqdo complicated aysan wasaaradduna markaas aysan awoodin waxyaabaha dadku ay cabsanayaan marka xanuunkan intii goora aan ka hortagno aan la iska ilaalino arrinta xanuunka managementiga waxaa loo kala qaaday 3 xanuunkan haddii uu kugu yimaado qofku wax la dhaho calaamada uu la yimaado normal ah sida qandho iyo waxaas aysan neefta dhibaato ka haysan waxaa la doonayaa qofka noocaas oo kale ah inuu gurigiisa isku karantiilo inuu sameeyo wax la dhaho haddii la imaayo qandho jebin iyo waxa isticmaalo inuu isticmaalo waxyaaba difaaca xoojiya sida toonta qudaarta difaaciisa kor u qaado inuu xaafadda lafteeda iska karantiilo inuu noqdo qof naftiisa ku ilaalinaya inuu khatar u galo bulshada kalena ka badbaadiyo bismillaah magacaygu waa Khaliif Gudaad Xirsi waxaan ka tirsanahay bahda ka hado waxaan halkan inaan ka soo jeediyo fikradaha ku faafay bulshada dhexdeeda ee ku saabsan xanuunka coronavirus ee aan saxda ahayn fikradahaas waxaa ka mid ah xanuunkan wuxuu ku dhacaa dadka xanuunkan kuma dhaco dadka islaamka fikradaas sax ma ahan xanuunkan waa xanuun caalami ah wuxuuna ku dhacaa dadka islaamka iyo kuwan islaamka ahayn labadaba ku dhacaa waxaa kaloo ka mid ah fikradahaas xanuunkan kama dhaco wadamada kulaylaha fikradaas waxay fikrad markii hore soo baxday hadda way beenooday fikradaas wadamada kulaylaha iyo kuwa qabaha labadaba xanuunkan wuu ku dhacaa tusaale waxa uu ah Soomaaliya waxay dhacdaa bariga Afrika waana waxay ka tirsantahay wadamada kulaylaha xanuunku ka jira waxa kaloo jirta waddanka Djibouti wuxuu dhacaa xeebta wuxuu dhacaa badda cas waana meelaha ugu kul adduunka waxayna heerkulkiisu gaaraa 40 degree oo kale waana xanuunka meelaha keeska ugu badan ay ka jiraan fikradaas sax ma ahan waxa kaloo jirta in dadka qaar aaminsan yihiin xanuunkan inuu yahay xanuun ku dhaca dadka waaweyn kaliya fikradaas sax ma ahan xanuunkan dadka waaweyn iyo dadka yar labadaba isku mid ah buu ku dhacaa waxa laga yaabaa dadka yar inuu fiican yihiin dadka waaweyn xagga xanuunka ama iska caabinta difaaca jirkooda ama ka soo kabashada waa laga yaabaa laakiin macnaheedu ma ahan inuu ku dhacayo dadka weyn kaliya ku dhacayo waxa kaloo jirta in dadka yar ay istaan xanuunka inuu kuma dhacayo difaac fiican baa leeyahay saas bulshada ay ku dhex galaan hadhowna xanuunka intay soo qaadaan u keenaan dadka weyn u keenaan halkaas ay ku noqdaan dilaaga qarsoon ay ku noqdaan
waxaa kaloo jirta in xanuunka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in dadka xanuunka dadka wacyigelinta wada dadka yani bahda caafimaadka wasaaradda dadkaas in lacag ka sameynayaan oo xanuunka wax jira uusan ahayn fikradaasna fikrad sax ma ahan dadka waxay u ordiyaan xanuunka waxa weeye in khasaarihiisa hoos loo dhigo dadkuna ay mataqaanaa raacaan tilmaamaha caafimaadka iyo ay soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka dadka kala midka waxaa jira qodobka ugu dambeeya inaan soo yani si fiican u dusaa waxa weeye dad badan baa waxay fikrad qaldan ka aaminsan yihiin waxa la yiraahdaa karantiilka waxa weeye xanuunkan waxa la yiraahdaa 80% dadka ku dhaco way ka soo kabtaan si caadi ah 20% xanuunkan dadka yani khatar buu geliyaa 20% waxa la rabaa qofku waxa weeye marka uu horeysa xanuunka calaamadihiisa ka dareemo waxa la rabaa gurigiisa isu karantiilo asaga dadka bulshada si gooniya dadka uleeyahay isu karantiilo waxa la xanuunka marka qofka hadduu gaaro yani heerka ugu dambeeyo ah qofku in neeftu ku dhigto waxa la mid ah qof waxa markaas inuu aado goobaha caafimaadka inuu la xiriiro si uu u helo oxygen sidoo helo sidoo kale waxa laga qofka xilligaas inuu san af wax ka qaadan karin marka si qofku u helo daryeel caafimaad sida xilkii wax laga siiyo caafimaadkiisana loola socdo marka mahadsan